halkani waa duuleedka magaalada Xingalool waxaa si weyn ugu habsaday ayax gudaha magaalada iyo deegaanada ku hareereysan ba intiisa badan waxaa fadhiya ayaxan dhirta cawska iyo daruuraha curanayaba waxaa dul heehaabaya ayaxan iyada oo inta badan degmooyinka iyo deegaanada gobolka Sanaag ay aad uga cabanayaan uu nafara baas ku hayo ayaxan siiba reer guraaga xoolo dhaqatada odayaasha iyo bulshada Xingalool ayaa baaq cabashada u diray wasaaradda arrimaha deegaanka dowladda Puntland inay wax ka qabtaan ayaxan guud ahaan ku habsaday gobolka Sanaag maanta waxaan hadda joognaa duuleedka degmada Xingalool waxaan halkan ka soo jeedinaa cabasho aanu ka cabanayno ayaxan arkaysaan oo dhirtii iyo xoolihii iyo deegaankii ku habsaday oo geelashii didayaan oo arigii yaacayo oo xoolihii daaqila yihiin oo aad arkaysaan inoo aadka iyo aadka ugu habsaday deegaankii waxaanu run ahaantii aada uga cabanaynaa wasaaradda deegaanka iyo maxaan ku dhahday cid kastoo ay qusayso wax ka qaban karta waxaan leenahay bahalkan dee farii buu ka batay halkan keliya aanu taaganahay maaha waa aad arkaysaan dhirtii si uu saaran yahay waa cilaan cas bay noqotay dhirtii oo rasa ah raso waxaan leenahay dowladaha iyo maxaan ku dhahday cid kastoo ay qusayso iyo wasaaradaha war barnaamijkan waxaa laga qabto baabuurtii waanu ku hoominay si kastaba uu galay dadkii maxaan ku dhahay waxay samaynayaan waxay qaraacayaan waxbay qaraacayaan laakiin wax allaale wax lagaga tari karo maaha raxantii aa kicisid ba raxaan dambe oo ka dambaysa ayaa imanaysaa waan ahay oday reer miyiga oo miyigiisaaskaga nool haddaanu miyiga ku noolahay waxaan ka soo guuray saaka meel la yidhaahdo qoyan waxaan uga soo araray bahalkaedo ayax ogaa naqaa wal helay waa laisugu tegay naqaa yar bariga galbeed waa laisaga yimi madax waa laga yimi bariga waa laga yimi galbeed waa laga yimi inta waa laisugu tegay meeshii dadkii waxaa ka qaaday ayax aan delatiro comic waxaan u guuray meel 45 kilomitr masaaka u guuray isagu waa jooga oo rabahay xoolihii iyo ayaxii iyo dhulkii saaka waanu kala gala wey waxaanu codsanaynaa haddaan nahay deegaanka degmada Xingalool deegaanka Xingalool oo reer miyiga weliba annagu waa la dagaalay baryaha waa ku erinay baabuur waa ku erinay waxay loo gaaro inta qoorta ilaa laga gaaro laamiga awood buu ku hayaa halkan buu marsan yahay qoyan buu marsan yahay ilaa dabalgoran waa joogaa haddana waa jiraa oo ilaa qardho ilaa nugaal waa jiraa soolkan waa jiraa banaankan dhow waa ku fara badan yahay aad buu fadhiyaa intaan u warhayno kolley intaa saameyn badan buu ku leeyahay dhanka kale gudoomiyaha degmada Xingalool Yuusuf Faarax Siciid ayaa fariin u diray wasaaradda deegaanka iyo beeraha dowladda Puntland anigu ahaa Yuusuf Faarax Siciid oo ka hadlaya degmada Xingalool warbixin siinayaa wasaaradda degaamada Puntland oo aniga iyada oo Xingalool iyo degaamadeeda ilaa qoyan ilaa xaarxaashe ilaa waridaad sibaaya intaa waxaa ku habsaday ayaxa ah dadkuna uu si aad iyo aad uga cabanayaa dadka jooga bulshadu wixii itaalkeeda oo ama buuqayla ah ama gawaariciliya ama uruur xisaabay ku wadaan waxaan ka codsanayaa wasaaradda deegaanka Puntland inay si aad iyo aada ay ugu soo burmuta xoogle usoo saartaa deegaanka Xingalool iyo eriyadiisa baalkaasaa ku habsaday muddana hadda waa fadhiyey dhirtiina waa laastay iyo dhirtana waa fadhiyaa aad iyo aad cabasho weyn iyo qaylo baa dabadegan keliya magaalada gudaheedu fadhiyaa Xingalool Cabdiftaax Kabayare warbaahinta SBC magaalada Xingalool anuguse waxaan isticmaalaa Samtel isagu ma uu isticmaalo Samtel anigu in badan baan Samtel ku hadli karaa balse isagu sidaa ma samayn karayo warma ahayn run miya waa runtay 24 saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin oo waa bilaashe bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah caadi maaho maxaad mar hore iigu sheegi weyday fikir PC shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibadiisa joogta ugu bushaareynaysaa in iyagoo gurigooda jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Appka BC waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loo diruhuna wuxuu ku helayaa SAD ama akoonkiisa Dar es Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho appka BC waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga BC si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga.
PC.